ayo waxba lagu maxaman karo xantana waa mamnuuc waa run waa xaaraanba qodobka labaad haye xarafkiisa 15aad dhibic dhibic hakad jiitin 22aad waa xaraf khatar cadiima weeyaan waxa uu sheegayaa naag la furay oo ninkeedii islaayeen lalama saaxiibi karo waayo adiga waa lagu qabaa waa run markaa waxay isku laayeen baad ka baranaysaa waa run markaa lalama saaxiibi karo iyadana waan garta haa mid la saaxiibay taa mid la saaxiibana lama sii saaxiibi kartid waa uu xidhan yahay yacnaa waa haye qodobka saddexaad dhibic sagaal me waa dhibic 22 weyn waa dhibic 22 waad arkaysaa haye waa dhibic 22 waxa uu sheegayaa haddii iska daayo habaryartaa dhimato ma sii ooyi kartid oohinta weyna la ogaadaa waayo waxaa dhici karta oohin laygu qaldayaa dhici karta mufti oleeye cashe xuseen baa halka ku dhimatay ma fahamtay marka oohin kula ogaadaa ma sii ooyi kartid marala markaan ku imaadeed ii sheegtun baad qaybin bad ilaahay dhibaan ka ooyinaba nooma keenay haye ooyiba maayne ilaahay nooma ka maynaan saasane ooyiba maayne dhacdaaye oo wax dad ba ku dumay reer hore waad iloo ogaanaysaa waxaa reer hore ku dumay oo waxaan ku sheegay oo sirtay haweenka haye qodobka afraad jiitin laba laba dhibic 12 isna waxa uu sheegayaa ima doondooni kartid oo ma odhan kartid wuu habsaamay saacaddan maxaa helay xagu ku maqan yihin yay israaca ambiil ambiil baan ka qaatay kaa ambiil ambiil baan kaa ka qabaa kaa geed baan ka leeyahay geed oo markaad igu tidhi cidan la saaxiibin oo wax ka qudhudhuc siinin oo halkaa ha ka bixin oo ha dhaqaaqin annahay doodoonin xagee laga dheelaa saaxiibka maxaa ku faraysa anaa adila saaxiibka ee soo dhaqso aan ku doodoona waayahay anigu hawlan soo qabsanaya maxaa rikoord ka socda meesha maxaa yihi waa ardee rikoordku waa rikoordada adi iyo soco nabigi waa 19 rikoord wade kowdhe haye maya kaa waan diidee ka soco qodobkaa inaga masax sheeka hadday noqoto may kaa hadiidi maya waa ku doodoonaya anigu reerkeenna ku dumaya hadiidi qodobadan waaye hadduu reerku ku dumaya waan iska daynayaa soco haye ku dumina kale iska ilaale haye oo qodobka ugu dambeeya weeyaan waa haye haye waxa weyaan waxaanoo qodoba ah waan soo dhammaystiray waxba kama qabo reeraa ku wada dumo waan soo wada qoray kaa reeraa ku dumay kaa kale reer baa ku dumay kaa kale reer baa ku dumay waa hagaag si aanu uma dumin falgood qabta buug baan ku qoray waaye dabadnaag oo dhanna waan wareystay wax alla wixii weynaa iyo tii yarayd iyo tii gaabnaydba waa hagaag intanay markaa ay muxuu ahay noqotay haye markaa qodobada noocaasaynu ku heshiin haye haye adiguna afghanistan doonaya waay markaan kuleeyahay doonina dee haddaad muxuu aha kulna tagto bahashii muxuu aha karton kulna aad tagto guudka kulna aad iga doonto baalkii oon tiraahdo waxaan adaan ku doondoonaya haddaadoo doondoonaysi ah calaashankidaad adoonta waa dhici kartaae ayaan ka wadaa kowle marka waxba hawahay doondoonin ba guriga waa ka bixin badde waaye shee waa ka bixin ku doodooni maayo haye ma fahamtay waaye walee madana dab iigu jira naa dabayaga hadda oo baan ku jiraa gebigayguba talow miyaan ku galaa wuxuu yidhi qodobadaasaan kugu qabayaa bal hadda inuu sir tii haweenkao dhanan soo ururiya weeyaan buu yidhi hadda bal aniga iyo qodobadiisa isukaaya daawada
igu kaadiro dhahayga gaartiyo hawlahaygi dumise dibbaad idiskayda
جعل يا هوي دا